Uh, waxaan joognaa iskuulka nuuradin ee inamada oo saaka ay aday, uh, uh, anago, ka dhacday runtii mashaqo annagu aniga magacaygu waa mahad ibraahim maxamed waxaan ahay muasaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada nuradiin waxaa ila jooga maamulkii iskuulada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada uh, gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah door cabdiraxmaan ismaaciil khayre iyo maamulayaashii iskuullada kale waxaan hadalkan yare kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa ah, waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka saaka xilligii nusa saacaha aniga iyo maamulo ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn burco markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organizad ahaa oo

iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqiguu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jajabiyaan runtii ujeeddada runta ah ee arintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno waxaa laga yaabaa iskuullada nuuraddiin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan arday aad u badanina way dhigtaan arday kale oo badanina way ka aflixeen masiibada intan leeg iyo ninkii maskorsaday isaga maleg bay dhaan soomaaliduye inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn laakiin way dhacday ciidanka nabadgelyada booliisku way yimaadeen laakiin daamajka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo farabadnaa oo markii dambe layswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen aad bay u dadaaleen boolisku wasiirka waxbarashadu wuu yimi كدومي أحب رشاد قبل كويمي كنتي مشاكل آد يا ذعلس أي أسكول كي كان عاي مشكلة ده صببتي ذنا وحى أن كنتي أنو بارتان بانو وضنابل هذا وحي صبابي لكن وحي دون طبعا نقطة وح هيركن كن جارسين كرا إلى حد إني جاران أرضي دي أسكول كن. inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabiiyaan oo u jajabiyaan runtii wan waa wax ayaandaro ah annagoo keliya ayaan darada naguma aha eh ummadda iyo qaranka waalidiintii awlaaddaa dhashay macalimiintoodii wasaaradda waxbarashada ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arintaas sababtoo ah waxaa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo de maamulkii iskhuulka iyo macalimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii rekord garayn iska tago klaaska galay laga daba tago lagu yidhi kaalay Uh, qalad baad ku jirtaa ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diida samaysay iyo rekord booggii loo gelinayey dhacdada maalinlaha iskuulka qof waliba wixii uu geysto habeennimadiibaa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan facebookga inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga beenbaa ka socotay xilligii koroonaha ololahio cuslaa lagu jira fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay dcttnnl wan laihaado ama buufine ardayda ayaa lasoo dhigay faraxalbaa lasoo dhigay wasaarada imanaysa iyo gudida coid covid n9eteenka been baa loo sheegay adugu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen inankii markaa wa o yeah. intaan isaga lala hadal waalidkiisi baa loo yeeday hooyadiibaa timi hooyadii waa lagu yidhi ba inanki waxan geystay isagiibaabaraaoyd anaageystaysana waanahay uh, maamulhu markaa wx ku yidhi uh, ataa haddii aad uh, de iskuulkaagii weyaano halayna wabaad ku dhigaysmaantana adigan jooge ilaa qofku meel haduu naco ama meel xun oo been iyo balaaye iyo robagand iyo qudhan iyo akhlaaq uma ka jirto wuu iskaga tagaaye say wxu jiraan mida labaad bal ka warran waatan hooykaag joogte haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin uskag baa ka buuxa kadadii bast fuodku dareerayaa naloo keenay hadaad bal hooadaa waxaa ku tidado ka war anagu markaa lamaan joogin waa sidaan warka ku helayno adigu inankii hooyodaasi si, si mas-uuliyadlebay u canaanatay waxa layidhidinankii waa kanoo wuu taagan yahayo dooda joogtaane idinku soo wada hadla xataa iskuulka lagama joojin la lama eryin lalama diririn lama caayin lama canaananin orda waalidkiibaaba de ku xanaaday iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen dabadeedna waxaxigtay in in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organised crime horeba ugu tala galay dembi abaabulan booliskaan u daynayaa ya iyo xeerelaalinta iyo dadka shaqada ku leh ay abuureen inay samaystaan rabac fitnaduna waxay leedahay way huruddaa cadhaalaha ku dhacda cidda toosisa guruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey meesh oo dhallinyar baa isugu timi dhallinyaradana waa naqaanaa markii tani dhacday iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaaxa ardayda ma wada aha waa in ka mid a oo runtii kooban dabadeedna ardaydii waxay waxay dooneen markaa macallimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen dabeedna ardaydiibaa difaac galay iskhuulkii inay ka difaacaan intii ardayda aan rabshadii iyo balaayo wadinna midhmidh bay u duseenboo ay dareereen intii isa soo abaabushay ayaa waxay sameeyeen inay xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombyutaradii iyo kamaradihii ccitivi ka maraheed duubayey iyo seerfaradii iyoo documentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabiiyaan laakiin nasiib wanaag ilaahay baa mahad lehe laboratorigii sinas laboratorygii ama shaybaadhkii oo chemical reagenties halis ah oo hadday qaarkood bannaanka u soo baxaan ama qururadaha dhulka lagu daadiyo damage aad iyo aad iyo aad u weyn geysan lahaa ayaa arday intay gudaha ka galeen laabkii ayay wixii kuraas iyo miisas yaallay daaqadihii iyo albaabadii ku soo tiiriyeen iyagiina waa lagu waa qaar kale oo farabadanina kadinkiibay istaageen sidaasaa runtii ilaahay khasaare kaa ka sii badan nuu ku badbaadiyey oo iyaga laftooda iyo ummadda meesha joogta maamul iyo macalin iyo arday iyo cid w askari iyo ciddii timiba rutii wa yeli lahaa an blaayada intaa leg booliska laftiisu si masuuliyadabay runtii u dhaqmee sababtoo ah way yimaadeen taliy kuxigeenkii rarudaa yimi gudoomiyihii wa tli hogaankii hawlahaa yimi aa ma l mحamd taliyhii saldhga koodbur

ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaynu dilloba macalimiintii iyo maamulkii inaynu dillo macallimiinta qaar baa dhaawacan ee ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan e kun iyo siyaadada arday ah ee meel wada jooga wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen waxaa jira askar booliskii ah oo imminka askari booliska ilaa hadda intaanu ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba waxaa yimid guddoomiyhii waxbarashada gobolka oo runtii khayrallaha siiyee iyadoo dee xaaladuna aad u, u daciiftay oo dad badani tageen oo in badani dhuunteen iyagaaba iska duubayay intay moobila ay soo khabaysteen qaarkood soo qaateen ama moobilo ay soo qarsadeen ayay duubeen baraha bulshadana way wada yaallaan cidba may ka qarinaynin markaa runtii masiibadaasaa dhacday dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan oo ama dee wejiyaal kala dudwan ha yeelatee inay tahay mushkulad annaga nagu goonniya annaga mushkulad nagu goonniya maaha tacabkii dalka iyo dadka iyo da'yartoodii iyo waalidkii dadaalayey iyo ummaddii mustaqbalkeeda aynu shaybgaraynaynay maanta wakaase wakaa waxa ugu badanee kuwa kale ay ku raacaen waxa weeyaan nidaam arday lala xisaabtamayo imtixaankiisa la xisaabinayo habsankiisa iyo maqnaashihiisa la xisaabinayo dhaqankiisa iyo timajarkiisa iyo dirayskiisa iyo surwaalka uo isku dhejiyey intan lagu ayaa caruurtaa qaar badan halkaa gaadhsiiyey runtii caruurtu inay social media san u isticmaalaan dembiga koowaad iyagu kuma leh waxay arkayaan sheekh sheekh weeraraya oo midiyaha ka caayaya waxay arkayaan suldaan suldaan caayaya waxay arkayaan madaxdii qaranka iyo dadkii muxuuhaayay ummadda ugu sarreeyey oo iyagu wax aan laa'iq ahayn bal ee laga xishoodo

ilaahay baa mahad leh maanta khasaare intaa ka badan oo nafay ma taallo iskuulka wasiirka waxbarashadu wuu yimi uh, wuxuu yidhi uh, maxaynu yeellaa indhihiisuu ku arkay way wada sawireen saxaafadda wannaga u yeedhnay way wada sawireen kuwii jajabinayey ee awlaaddayadii iyo ardaydayadii ahaa ee aanu duco iyo dadaal intaba la garab joognay ee naan garan karin waxaannu ku mutaysannay inaynu halkaa gaadhno dee waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa in runtii arrinkaa aad looga baaraandego wasiirka waxaannu isla qaadannay usbuuc bal in khasaarahan iyo dhibkan iyo dhibaatada dhacday eyo dhaawacyo laga yaabo dee inay len wuxuu xaalad qayqracaadiya ahayde inay soo baxaan

و هدي إن شاء الله تعالى إنت وزاردة أن يسقونه هي سكول كلاجو هجاتين كريوايو، أما وح لجاقا قبل كريوايو، ورضا باء أيان اللي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته